khilaaf siyaasadeed oo qaatay in ka badan 30 maalmood isla markaana ka dhashay diidmada xilka qaadaysa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Dr. Maxamed Cabdi Waare oo ku sameeyay 8-dii bisha 6-aad ee sanadkan. Gudoomiye hore ee gobolka Kiiraan Yuusuf Axmed Hagar oo isagu diiday in xilkaas uu wareejiyo ayaa lagu guuleystay in xal laga gaaro khilaafkaasi sida ay shaaciyeen. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo muddo ka badan 20 ciise u joogay magaalada Beledweyne, sidii xal looga gaari lahaa xalinta khilaafka ka jira gobolka kadib shir jaraa'id oo ku qabteen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka. Xildhibaan Nuur Iido Beyle oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in khilaafkii xal laga gaaray gudoomiye Yuusuf Axmed Hagarna uu aqbalay xilka qaadista lagu sameeyay maalinta Biritaan ay dhici doonto xil wareejinta gudoomiyaha cusub ee gobolka Yowliba. Gudoomiye hore ee gobolka Kiiraan Yuusuf Axmed Hagar waxaa xal soo gabagabowey buuq maryahan ka taagnaa maamulka gobolka Hiiraan oo ku saabsanaa khilaaf ka dhashay gudoomiye Yuusuf Hagar Axmed Yuusuf Hagar Dabageed oo la bedelay laguna bedelay nin kale oo la yiraahdo gudoomiye Cali Maxamed Caraale. Nasiib wanaag, muddo bil ku dhow waxaa noo suuro gashay in xalay khilaafkaasu dhammaado laguna gabagabeeyo si nabadgelyo ah. Insha allahu tacaala waxaan filaynaa in berri ay xil wareejin ka dhacdo maamulka gobolka laguna wareejiyo gudoomiye cusuba. Arrintaas waxaa ka shaqeeyey waxgaradka gobolka Hiiraan, hadday yihiin siyaadiyiinta waxgaradka haweenka ururada bulshada looma kala harin. Waxaa kaloo ayadana suurageliyey in arrintaasu dhammaato xildhibaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo laga doorto meeshaan, masalan baarlamaanka federaalka ah oo muddo bil ah joogay arrintaas, iskuna xil saaray, iskoodna u yimid muddadaas bishaana ku dadaalaya inay qanciyaan nimankaa walaalahooda ah oo ay wada shaqeeyaan xalkan isku wareejiyaan. Si fiican ayay ku dhammaatay, way gabagabowday. Insha allahu tacaala berrina waxaan diyaarin doonaa xil wareejintii. Bulshada gobolka Hiiraan meel kasta way joogaan dal iyo dibadda, ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyay ka dhul sugayeen halka uu ku dambeyn doono khilaafka siyaasadeed ee ka jira gobolka. Xildhibaan Samir Yowliba, xildhibaan Maxamed Xasan Ibraahim Qoon oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee maalmihii ugu dambeeyay u joogay magaalada sidii arrintaasi xal looga gaari lahaa, ayaa bulshada gobolka Hiiraan ugu bishaareeyay in khilaafkii ay ka walwalsanaayeen bulshada gobolka halka uu ku dambeyn doono lagu guuleystay. Waxaana ay ugu mahadceliyeen madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Gudoomiye hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar oo aqbalay inuu xilka wareejiyo Yowliba cid kasta oo gacan ka geysatay xalinta khilaafka siyaasadeed ee ka jira gobolka. Waxaana ay soo dhaweeyeen maamulka cusub ee loo magacaabay gobolka bulshada gobolka kana ka dalbaday inay la shaqeeyaan maamulka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Hiiraan. Waxaa Ilaahay mahadiis ah aan maanta u sheegaynaa bulshada reer Hiiraan meel walba ay joogaan, kuwa dibadda ku nool iyo kuwa gudaha joogaba, ee naga dhursugayay inuu arrinkii khilaafkii uu maanta habeenkii xalay ahaa uu ku soo gabagabowey meeshii ay ku habboonayd. Runtii madaxweynaha aad baan ugu mahadcelinayaa, intaan muddadan halkan joognay runtii aad buu noogu dabacsanaay, wuuna dhageysanayay intaas, aadna nugu noola shaqaynaya. Isagana aad baan ugu mahadcelinaynaa, maxaa yeelay guushanba ma gaari lahaynin haddii aanan maxaa la dhahaa dhagnuglaantaas aysan jiri lahayn. Waxaan sidoo kale u mahadcelinaynaa gudoomiyihii hore ee xilka ka degay Yuusuf Dabageed, oo isagana runtii aad noogu dhagnuglaay oo go'aan geesinimo lehna qaatay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ma aragtaa isbeddelka cusub ee hadda bilaabanayo inuu isbeddel ummaddan waxtara oo horumarkooda ka shaqeeya, oo runtii bulshadan meel walba ka dhibaataysan oo colaadaha hareeyeen oo dhibaatada hareysa oo abaaraha ay mararka qaar fatahaadaha u dheer yihiin. Heer kasta ha soo marto, anagu xildhibaanadii Soomaaliyeed oo ayaan nahay, xildhibaanadii gobolka ayaan nahay, xildhibaanadii dadkan ishayay ku sii dhawaa ayaan nahayn. Waxaan u nimiday in arrintaas aan xalino, ay ku dhammaato arrin nabadgelyo ah, ay ku dhammaato isaafkarad, ay ku dhammaato walaalnimo. Heer kasta soo martay arrintaas madaxweynaha Hirshabeelle oo mahadcelinaynaa Maxamed Cabdi Waare oo naga aqbalay soo jeedinteenii, Yuusuf Axmed Dabageed oo gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ahaa oo aqbalay isagana in uu xilka ku wareejiyo walaalkii, wax kasta ha jiraane eh naga aqbalayna waxaan leenahay waa mahadsantahay isagana. Waxaan kaloo mahadcelinaynaa, waxaan soo dhaweynaa gudoomiyaha cusub Cali Maxamed Caraale, waan leenahay Ilaahay xilkaada ha kuu garab galo, wixii aan la qaban karnana waa la qaban doonaa insha allahu tacaala. Sidii markii horeba aan kii hore u garab taagnay ayaan garab istaagayna. Idinka mahad saxaafad waxaa idinka codsanayaa, dadku waxaa jiheeya maanta waa idinka, ninkii horena wanaagiisa inaad ku abaalmarisaan, ka soo socdana aad la shaqaysaan, ummaddana wacyigelin fiican u samaysaan. Marka insha allahu tacaala waxaan leeyahay gudoomiyaha cusubne nin wax qabto oo ummaddiisa iyo dadkiisa qanciyo oo bulshada madaxda looga dhigo soo dhaweeyo ayaan u rajaynaynaa. Yuusufna yani xilka wareejina hadduu ilaahay ila beri toole,
waxaan leenahay guul iyo barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad ku dhamaatay rajeer ay ku dhamaatay hawshaas sidii la rabay ku dhamaatay walaalnimo ku dhamaatay isafgarad ayay ku dhamaatay lagu ragaas way isu yimaadeen waxay ka dhexeeyey way iska cafiyeen madaxweynaha yuusuf dowgeed waa isu geyn waxay ka dhexeeyey way iska cafiyeen waxaa diyaar hadda loo yahay wada shaqeyn iyo walaal iyo walaaltinimo iyo iskaashi anagu dhammaan xildhibaanadii baxay iyo kuwa hadda jooga waxaan ka nahay wakiil waayo iyagaa hawsha noo qatagay nimba uun mas mid ka mid ah hoteelada ugu mashquulka badan magaalada Kismaayo ayay Al-Shabaab ku qaadeen weerar toos ah kuna bilowday qarax gaari xilli ay magaaladaasi marayso waqtiga ugu mashquulka badan iyo sidoo kale dadka badan oo loo diyaar garoobayo doorashada Jubbaland qiyaastii muddo 13 saacadood ah ayay rag hubaysan ka dhex dagaalamayeen hoteelka Cascasi oo sidoo kale hoteel Madiina loo yaqaano waxaana hoteelka shalay ka hor salaadii maqrib lagu qarxiyey gaari aan weli nuuciisa la shaacin kadibna dagaal toos ah ayaa ka dhex socday ilaa goor dhow oo subaxna warar kala duwan ayaa ka soo baxaya tirada iyo dharka ay wateen raggii saacadaha badan ka dhex dagaalamayay gudaha hoteelka la weeraray waxaana wararka ugu badan ay sheegayaan in ay ahaayeen in ka badan 6 qof isla markaana ay wateen dareys kala duwan kuwaasi oo kale ah dharka militariga iyo sidoo kale kuwa booliska Soomaaliya sida dad laga badbaadiyey gudaha hoteelka ay ka yeeneen u sheegeen dadka ku dhintay ayaa lagu waramayaa in ay ka badan yihiin 30 qof oo isugu jiray musharrax madaxweyne maxamed shuuriye wariye lagu magacaabi jiray gacma dheere hodan naaleeye oo ahayd gabar aad looga garanayo baraha bulshada kana shaqaynaysa isdhexgalka bulshada iyo wacyigelinta iyo saygeedii oo horay u soo noqday wasiirka ganacsiga Jubbaland iyo sidoo kale xubno ka mid ahaa ergooyinka Jubbaland oo hoteelka degana dilka ugu badan ayay dableyda gudaha hoteelka u gashay u geysteen dadka iyagoo isugu sheegayay in ay yihiin ciidankii wax badbaadinayay kadibna toogasho ayay samaynayeen marka ay qolalka dadkii ka soo baxaan dadka ku dhaawacmay qaraxa iyo intii uu weerarka socday ayaa lagu sheegayaa sidoo kale in ay ka badan yihiin 60 qof kuwaasi oo dhaawacyada qaar haatan loo soo wado magaalada Muqdisho